قدوميها قبل كاب نادر اهنا الدقة مقالة مقدشو عبد الرحمن عمر عثمان يريسو اياها بن مدي حالي مقالة مقدشو وقارهان دقم دا بون ديري كده فري وحبرشادة قبلها ايه دقم داسي مناسبات كوبان اولوغو ده فري وحبرشادة دمركا ايا لوغو قبطي حارنتا دقم داسي وحانا كسو قيب غلي حلبانا كتر سنغولها شعبكا مامولكا دقم دا بون ديري حوين ايا دالن يرو gudoomiyaha gobolka banaadir oo qodobad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay munaasabada ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir uu ka shaqeynayo sidii loo heli lahaa bulsho wax aqrisa waxna qorta waxa uuna sidoo kale carabka ku dhuftay inay muhiim tahay in haweenku ay helaan waxbarasho caawa waxa sharaf weyn iyo inaan degmada Boonder ku dhaafurno barnaamijka waxbarashada haweenka oo runtii gudoomiyaha degmadu ay juhdi badan gelisay ujeeddaduna tahay haweenka Soomaaliyeed inay helaan xuquuqahoodii aasaasiga ahaa kuwa ugu muhiimsan oo ahaa waxbarasho annaga ka maamulka cusub ee gobolka Banaadir waxaa naga go'an shacabka gobolkan degan dhammaantood inay noqdaan kuwa waxna akhrin kara waxna qori kara sidaas daraaddeed in daahfurka aan haweenka ku horumarino uguna horumarina degmada Boondheere waxay tusaysaa ahmiyadda gaarka ee degmada Boondheere ay gabdhaha u leeyihiin iyo ahmiyadda gobolku u siinayo degmada Boondheere intaba runtii gudoomiye Zeynab ayaa ka hadashay barnaamijka la daafurayo waa barnaamij la rabo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan la gaarsiiyo gaar ahaan fahmaan xisbiyada danta u ah iyo xisbiyada aan shacabka u danaynaynin inay kala fahmaan shakhsiyaadka u naxaya shacabka shakhsiyaadka doonayo inay dalka horumar gaarsiiyaan iyo kuwa kale waxay ku ogaan karaanna waxay tahay iyagoo waxna akhrin kara waxna qori kara si ay ugu sahlanaato inay doortaan shaqsigii ugu adeegi lahaa bulshada Soomaaliyeed sidaas daraaddeed ahmiyad gaar ayay noo leedahay daahfurkan waxaan rabnaa inaan la dagaalanno oo jahliga waxaan rabnaa inaan la tartanno beesha caalamka gabdhahooda waxaan rabnaa inaan caasimadu la tartanto caasimadaha adduunka taasna waxay ku imaan kartaa bulshadeeda oo midowda u istaagta danta guud ka hadasha wadajirkeeda iyo midnimadeeda taasna waxay ku imaan kartaa bulsho aqoon leh bulsho iftiin u ziyaada aqoontu waa iftiin sidaas daraaddeed barnaamijkan Zeynab mar kale kaaga mahadcelinayaa annaga ka maamul ahaan gobolkan waxaan ballan qaadaynaa wax walboon qaban karno inaan idinla qabanno si barnaamijkaas u noqdo mid miro dhala Axmed Cabdi Cadda oo telefishinka SBC Muqdisho.